برنامجكي أفيه سوغان أد كلاس عنجرتين تي فيغا يونيفرسال إن بدن أيان كشيكي أما عن سوق علي مقع علي حسين حرسي والله من حرستي أها قبيا وين حلقي قبن ودون كان آد يا آد عن النقضي آد يا آد نوحو تري dad badan oo dhalinyaro ah maanta Cali Xuseen ma yaqaaneen ama waayeel baa sababtuna waxa weeye waan loo sheegin sababta kale waxa weeye waxay taariikhdiisa u dayacantay sida ay taariikhda Soomaalidu ama taariikh bulshadeeda Soomaalidu ay u dayacantay yelkeede mar badan baan waxaan israahdaa ninka daraada u burburay oo daraada u gaajooday oo daraada u oomay oo daraada ay kamihii uga dhammaadeen oo markuu noolaa aadan wax tarin una abaal gudin muxuu kaa mudan yahay markuu dhinto muxuu kaa mudan yahay inaad xusto xuskuna wax sahlan ma aha dadka oo idin lama wada xusay wixii wax taray intii wax tartay bulshadooda magaca ku lahayd bay markay dhintaan baa in la xuso ayay mudan yihiin taasina isaga wax ku tarimaysay innaga ayay wax noo taraysaa inteena nool sababtu waxa weeye waa lagu dayanayaa dad badan oo ku dayanayaa soo baxaya markii qofkii fiicnaa oo wax taray la xuso xuskuna xus walba ma ahay xusku waxaa loo baahan yahay waxa qofka lagu xusayaa inay yihiin wax run ah oo uu ahaayo oo waxtar ku lahaa sidaa darteed weye waxaan u xusaynaa Cali Xuseen Xirsi Allaha u naxariistee oo suugaan badan iyo gabayo badan lahaa oo uu dadka ku kicin jiray oo gobonimo doonka oo la oran jiray sidaan hadda ka hor sheegay waxaa la oran jiray haddii la ku oran yahay macaali xuseen baa leegada magaca weyn oo yeelatay u yeelay mase isaga magaca weyn uu yeeshay leegada uu yeeshay taas ayaa lagu murmujiray jeer gar bayna ahayd maxaa yeelay in badan oo mabaadi'da leegada iyo gobonimo doonka iyo gobonimada iyo aan aaminsanayn baa gabaygiisa iyo guwaabadiisa usoo joogsan jirtay naadiga SYL ee xamar 1900 iyo afartanadii aakhirkoodii ilaa 1900 iyo intii gobonimada la qaatay 60-kii maanta waxaan ku soo qaadayaa halkan marka laba gabay oo uu leeyahay ayaan halkan ku soo qaadayaa labadaa gabay waxay aada u tilmaamayaan isaga shakhsiyadiisii iyo markuu dadka guwaabinayo siyaarihii uu tabihii uu isticmaali jiray gabayga hore wuxuu ku saabsan yahay waa 1904-kii ama 1905-kii bilowgoodii wuxuu ku saabsan yahay arrin aanu daaha ka qaadin markaas waxa ugu wacnaaba oo waa la ogaa markaas soomaalidu inay gobonimada qaadanayso koonfurtu 1906-kii yacni jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaa ku dhawaaqday waa la ogaa laakiin markaas mar wax yar ka horreysa ayuu ingiriisku dhulka soomaalida qayb ka mid ah wuxuu ku daray itoobiyadii xayla salaasi uu boqorka u ahaa dhulka hawda reserve area la yidhaahdo taa ayuu gocanayay markaas soomaaliduna waa yacni wuxuu u diidayay kala daadashada ay kala daadsan tahay markaas ayuu haddii alla kuu run yahay gabagaan tiri qofka gabyaaga ah ama suugaan yahanka ah oo maansan yahanka ah oo hal abuurka ahi sidaynu u seexanno iyo baraadliyada aynu u seexanno iyo uma seexda ee hurdadu yacni kama soo dhacdo goor hore maxaa yeele wuxuu ka fakerayaa arrimo waaweyn oo aan wax badanna ka qaban karin laakiin uu la gubanayo Cali Xuseen wuxuu markaa tafaruqa soomaalida iyo siday u kala tegayso waa 1904-kii gabaygu maanta maaha laakiin waxa iska bedelanaya in kale
أي سؤال مدن هركا كتستا مركات قبل قد قيستو على حسين هنين بوسي حدي قوشي سيبو تقي قوشي مقابن واي وقمي واي مركاسو صبحي وحودتك أشياء سيدو حرقها لأن حنونك حرقها إنو أصوره أيو دوني مركاسو وحوكو صوره دور سيود لح أرموت بوكو صوره ودباتعه ونكي قبع ودباتع قبه وحاكم إذا وغي أنوير اللهين وقبلنا وهدي على كوني أول كيس قدم بيا للدري وقرخ إيا لبدلو اسكو هيا سيدي سيبان أحابو لي حرق سيدي أوضاقاسي وكالي إيانها وحو كالوها sida ay moodato ama ay dareento haweenay nin ragii qabi jiray oo hadii aan ku roo yahay oo ka dhintay oo ooyso ninkii oo ooyso hadii aan ku roo ninkii laftiis isla markaasna waa dhaqanka Soomaalida ninkii dumaasheeda lahaa oo ninkii ay walaalaha ahaayeen oo aanay rabin lagu qasbayo ilaa inaad guursataa taas waxa ay dareentay calool xumada iyo xanuunka ay dareemaysaa ayaan dareemayay buu xalay wuxuu kale yani dareemahay waxa uu dareemo geel haraaday oo ceelkii biyo looga soo waayay oo 30 iyo ka badan yani qatana oo mana oo nirigti markay isku daydaba inuu yani garafka ku diidaysa ninkii waday oo hadaan ku yahay aan cunno kale iyo caano kale iyo wax kale haysana markuu gaawihii la aaday uu kala soo noqday isagoo maran waxa ninkaasi hashaasi ay dareemay ay dareemi karaan baan xalay dareemayay wuxuu dareemayay waxa uu dareemo libaax falaar maleedaysan oo sumaysan oo waabaayadii ka buuxdo inta lagu dhuftay qofkii ku dhuftay uu ka aasan lahaay arkiga oo meel inta halkaas oo kale habsaday nicyaha isku lisaaye sida libaaxaasi dareemi karo ayaan xala dareemay Cali Xuseen leh marka shanaad nin haddii aan rahuulo yahay geed lagu ceelay oo aan garab lahayn oo waxaan gartiisi ahayn iyo la saaray oo lagaga badan yahay meesha waxna aan ka qaban karin diidina karin waxa uu dareemo ama uu dareemi karo ayaan xalay oo kale ayaan xalay dareemayayo aan la gami waayay marka lixaad wuxuu leeyahay dooni shixnadan oo badda bartamaheeda soconaysa oo ninkii lahaa uu wato oo hal kharaabtay oo mar dhow degi doonta badeecada iyada iyo isaguba waxa uu ninkaasi dareemi karo ayaan aniguna xalayto dareemay intaa ayuu qaybta hore oo gabay ku oran doonaa kadibna wuxuu sheegi doonaa waxaan loo baahnayn inaan fasiro muxuu yiri gabaygan rakibay iyo dhulkan xalay garaacayay gurxanka iyo reenka libaax go'aya moodaysay gam'i waaye soomaaliye gucashadii niib intaa waa arartii sidii oday gablamayaan wuxuu dhalay gargaaraynin oo fiid garkiiya labada low meel isugu geeyey gam'i waaye soomaaliye gucashadii niib sida gaari kii qabay dhintay oo garab la sii qaaday oo geedidiisii ilmada gabax ka siinaysa oo guradda loo suray midaan gabadhu doonaynin gam'i waaye soomaaliyey gucashadii niib sida geel haraado mudkii gari ka dhuubnaaday oo goray ninkii maali jiray godol ka soo waayey oo goron gal waa lagu hubaa gabanta diidaysa gami waaye soomaaliye gucashadii niib sida aar gamuun lagu dhuftuu gubaya waabaygu aan geesna ka arkayn wixii nabarka gaarsiiyey oo meel gawaana u baxood micyihii giijay
جم إيواي سومالي جعشة دينير سيدا جيد نما عن قرب اللحين لابو قرين ايو ووح عن قرتي سي اهين قوت كالاقا ساري وعيل لقو ذات سدو قرد دلالات شي جم إيواي سومالي جعشة دينير سيدا دوني ما لابو قري او قرد اللوبو حسي او اي سكانتي قبتيري قبولنا نافوبي او قيسيقي وذي هميي قول دارها دا حيسا قم إيواي سومالي وعشا دي نيب مركا ايو قرية لحتالكي ومحوية افرتا قنتا يتروحان اذن كو قوديد شي قول دارو لدي نان اركا قرانا ما يساني وحانا لقود بون ما انت واد قرام مرا يساني قولي قاقا ادري دا حي ay gogosho ku taalo gowraha adoo uga baxa waa gunnimo weyn ee godkiina ugu daboolan jiree nalagu gaadayay garaad yeelanay oo eebahay goofkii naga saariyay u guntada xornimadii haddaad gacan ku haysaan markii lagu dhawaaqay in lixdanka la qaadan doono xorriyad oo markaa shan sano ay ka xigtay cali xuseen iyo raggii iyo dadkii joogay markaa soomaalida ahaayeen koofurta ku dhaqnaa wuxuu ku soo gabagabeeyey gaadiidku heeryada mar buu gudub u tuuraay nin guhaad qabaa maalin buu dabarka gooyaay biciidkuba ka soo guluf dameer geesa loo xiraya geediga miyaydaan arkayn la isu soo guuriyey ilaahw ku naxariisto maantay xumaato yaani isaga magac la siiyaay waa tahay haddii aan ku xijiyo gabay kale oo isnacaan ahaa oo xilligaa ku saabsanaa wuxuu ku saabsan yahay dumarkii leegada ahaa ama iswalasha ka tirsanaa sabankii ingiriiska ayay ahayde waxaa la odhan jiray sisto oo laga wado walaal sista ayaa laga waday markaa dumarkaas ayaa waxay sameeyeen taariikh yaab leh iyo halgan yaab leh oo ilaa maanta aan yacni wixii uu mudnaa halgankaasi iyo kaalintii dumarku ay ka galeen gobonimodoonka ilaa maanta aan laga hadlin haddii aan la kuulonayahay si dulka xaadsi a mooyaane si yacni qoto dheer waa waxyaalaha yacni lagu bi'iyey abaalkii dumarka soomaalidu uu ku lahaa waddanka iyo ummadda maalin maalmaha ka mida ayaa haddaba gabar la odhan jiray xaliima qararac oo heerkii xaawataaka iyo ka joogtay la dagaalanka gumaysiga iyo taageerada leegada iyo s o l iyo gobonimada iyo wax walbana ku bixin jirtay xaliima qararac ayaa cali xuseen la kaftantay waxay tahay waa calido ragga unbaa ka sheekaysaa ya leegada eh dumarkan miyaadan haddii aan la kuurinaya kaa mudnay inaad wax ka tiraahdo cali xuseen wuxuu yidhi waaba igu baryey inaan waa hore wax ka idhaahdo ayayba ahayd ma aha in la ii sheegana ma ahayn in anugu gartay ahayd wuxuu dhaar ku maray markaas inuu haddii nimanka madaxda ah oo s y l ay taarkaas iyo waxaan odhan doono ay adduunka gaarsiiyeen yacni ay ballan qaadaan inay gaarsiiyen inaan aniguna tiin adduunka gaarsiiyo oo meel walba ka tuuro ammaantiina iyo ammaantaad mudan tihiin haddii aan la kuu ron yahay isaga oo garab dhigaaya mararka qaarkood kuwii aan leegada ahayne ama haddii aan la kuu ron yahay ka wahsan jiray ama aan naadiga imaan jirin oo uu leeyahay idinkaa ka fiican iyo idinkaa ka horeeya ammaan yaable ayuu markaas dumarka usoo jeedinayaa dumarkii leegada ahaa ee gobonimada usoo halgamay ee sida la og yahay dahabkoodii iyo suuqadoodii iyo muryadoodii iyo xoolahoodii ay haysteenba ragga kaga horeeyo ku bixin jiray halganka xaliimo xaliimo qararac isagoo ku halqabsanaya wuxuu yidhi xaliimo isifaa gabay haddaad sadar i weydiisay adigiyo hablaha kula socda yaan siinayaa hadale siigada inaan lagugu rogin maqal su-aashayda naagihii magaalada sidmaya suuqa xamar joogay
سيدة أنت النيرة هاي وأسيدة سيدة وحكوا ذا وعلامة أسوأ الرجالة وبش يحدقت أحد مركز سيني وأفتراني وحلي علامة أنت اللي حد بالجوا ذا ناجي هي مجال هذا سلمى سوق حمر توري سيدة أنت النيرة هاي وأسيدة أنا بينكم أصفادي وحن سورة جرة هينة أما أنت إن وحن صار ياسين كالرجالة سيرونا هاوديرو هاكان سي ووتر سودان هاكي ينتهي صبح ودي باني هسا غوتي يدون يدو ساهمين عيب وقبلس يا مانتا سارا يا مانتا لصعتا او هاوين كالاغلا سيرونا هاوديرو هاكان سي ووتر سودان هاكي ينتهي صبح ودي باني هسا غوتي يدون يدو ساهمين عيب مانتا سرور هاو قبتين سو شركي يوروبا سعودي قاين توسي دحمرو سوري حو تقول اوروبا دو سمان كي دوي وين سببين ان سرتين لو ويعيا وان لسوغا هين اساقو دوالي اسعدا اساقو دوالي اسعدا او سمادا دورا اي حسر عام روسيا هلكو سيدك كلا هايب سنياري هي اي مركو هلاسو اشين صغير اي كبير ومياها تشوغا سبادودا انو سيري اوغو قيبيا لغا سوغاياين كوريا دا سرافكا اوباحداي اي ارميغا وسيداتا اي تشينيهي لغا سامرايا تيدا اي سيروخا شرمالكي سراغا هاديغاي اي سامي كالدي دي صدح دانا هاو ديرو تحدي سافر كاهيدم ولي قبايغا وسافرنا اي اي امانتي قبدا دومالك اللي قادا سيدي ادولكا وساعدين غيرا دي سانادا hayno ugu sara joogsadeen saahashan maayaane goortay sidaas u raad dhacaan saafinimadiina amaanteeda hay soo direen waxa sugayay anna saacadan hero hadaan saraha geyn waayo hadii aan cadaawuhu saqraan soorta cuni waayin hadaan dumarka tii ficil sitaa idinku soo jaarin hadaan tii sagaal sano maqnayd siista noqon waayin waa walaal macna hadaan tii sagaal sano maqnayd siista noqon waayin gabaygiina waa saarifay oo waa sahaashaday waan idinka seexday haddaan samada geyn waayo ammaantiinu suuqyada hadday saab ku noqon weydo aan subaxba qaar iigu iman sabada aan joogo saxiix gabayga kuma qaadanine hay salaamina ib wuxuu soo bar idin moodayaa suuraddu yahay ragga inaad saru dheer tihiin baa sukuura ah sawaaxiliga sidii loo galay iyo seeyadii dhagaha sanka diiday qoon kale inuu maag idin suro markay 10 sano jiidatay gaalku soconaayo ee ay konseeyada helaan nimanka soomaali xaqiinay mas-uuliyiina markii la idin siinaayo soojada midii aan ahayn silicday maantaasi soojadu waa leegada waa soojita waa aftagaani weeye waa ururka markaa wuxuu leeyahay leegada markii ay gobonimada dhaliso calanka la saaro idinka ma ahay cid kale la salaami maayo dumarkii kale waa silceen maxaa yeelay wax abaalgudu ay helayaan lama arko markay 10 sano jiidato ee gaalku soconaayo ee ay konseeyada helaan nimanka soomaali xaqiinay mas-uuliyiina markii la idin siinaayo soojada midii aan ahayn silicday maantaasi way saxaashadeen maalintaad seefta sidateene idinkoo sabiil jira kuwii saadka guranayay naagihii sariiraha googladay saamaxaad ma lehe sida aar siro iyo ka kacay soolkii xagar weyne waxba iyaan sidiisa uusan qalin saabka feeraha ah haddii aanan soo oodin waa ila sibqaayaaye waxaan gabayga seero uga dhigay ama ku seeteeyey in la saarifaa way xun tahay in la saarifaa way xun tahay say u dadaleen sabab buu ka sheekayn ninkii samaha gaalaaya taariikha loo sugo habluu waxay sameeyeen halkaa ayaa cali xuseen wixii dumarka soomaalida ee leegada ahaa ay sameeyeen uu ku taariikheeyey laakiin taariikh kale oo aynu qoray oo laga hayo oo haddii aan mid looga sheekaynayo maantana ma hayno ilaah oo nagu soo duwa mooye beri waa tahay waxaan ku xujinayaa taxya oo nin isaguna leegada ahaayo oday ahaa oo la oran jiray xirsi baar cabdilla sibiq uu dumarka ku ammaanay leegada oo uu ku tilmaamahayo geedka iyo raggu hadduu geed yahay dumarku inay qodaxdii caleentii ku dhaganayd
يهين ومر والبا اي لغا مارمان يهين مركاس وحو يري ديرتا قودا حدو لوغر باي اوتاهي دي هاشادة قودة داميلكا اي حايقو واكما دمادان اي هوسكو دا والاقو داقما ملع دراري دي عالين تاكا ديف بادن دوكسيقا لحاكو دور كي هدان لغو داماتيين الدون لغان متوق نيرب للين يلا دا صوماليين دي دي باقراي دا حالكا اي تاريخ دي بايدا بو اوغاديني لولكو دي قرتين انا عدكا للي من او ديل ميني لبتانا واحد قرتين راح دي او دنكاس كاهي لو دو مشادو وارقو دباركو موقضاي دليل مالها ناقاها مدو دي او حلي باياي بكتدو مركو قو قرادي دارنا وو مراي لالكي واحد ترشين لقو يقين دي الله روح قبائي واكو واسر ويغادا كل عاي طبان للكو دي يب الله يكون حريصو كاسينا وحوها حسبال عبد الله سبيقو انا اوكي ما دام دو مركي اللي قدر لقاها الله يو وارنين وارلبا عرموت وادار لكوزون يهي سجل علي حسين اي كل مكران لغونا كل من كرو دا وضيان بلا مسكي افي سوغان ما انت هلكا هينو توغو وينو مركله سوغان كره هي تاريخ كره او سوماليه.